guddida doorashooyinka Soomaaliland ee heer qaran ayaa maanta shaaciyay inay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee muddada bisha ku dhow ka socday gobolka Awdalla. Waxana kulankaasi goobjoog ka ahaa guddida doorashooyinka Soomaaliland, wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliland, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin dheer ka bixiyay afhayeenka komishanka doorashooyinka heer qaran ee Soomaaliland, mudane Siciid Cali Muuse iyo saraakiisha ugu sarreysa guddida doorashooyinka Soomaaliland waxayna sheegeen: maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaan nahay komishanka doorashooyinka qaranka inaanu soo gabagabeyno gobolkan Awdal diiwaangelintii dadweynaha. Muddoodii labadii bilood ahayd u dambeysay hawshaasi ayaan ku mashquulsanayn oo gobolka ka socotay 28-kii maalmood u dambeeyayna hawshaasi waxay ahayd mid 4 degmo oo gobol ka kooban yahayba ka socotay alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaa farxad noo ah in aanu gobolkii soo dhammaystiray diiwaangelintiisii oo ay shalay to maqribkii ay ku ekayd. Qalabkii intii u dambeysay lagu shaqaynayayna saaka way ka tegayaan halka gobolka oo waxay qabanayaan Hargeysa, dabeetana waxaa loo qaybin doonaa meelaha kale ee lagaga howlgelayo. Muddadaasi hawshaasi ay socotay labadii bilood oo u dambeysay intii qabanqaabadii iyo intii hawl diiwaangelintu socotayba, waxaan aad ugu faraxsanahay in aan wax dhibaato ah oo haba yaraatay gobolka naga soo gaaray oo carqalada oo diiwaangelintii ishortaagay ayna haba yaraatay ayan jirinin. Taasi waa mid Ilaahay loogu shukri noqo. Waxaa soo gabagaboobay diiwaangelintii ka socotay gobolka Awdal muddo 28 maalmood ah. Si guul ah ayay ku soo dhammaatay. Waxa keliya oo aan rabnaa halkan maanta inaan uga mahadnaqno dhammaan qaybihii nagala qayb qaatay, isuurto geliyey inay diiwaangelintaasi si nabadgelyo ah ku dhammaato. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal degan oo abaaruhu aad u hayaan, haddana qoslayay oo isdiiwaangelinayay oo Ilaahoga aaminsanaa. Waxaa aad iyo aad u mahadnaqaynaa walaalka gobolka, kaliya qaybta oo waajibaadkoogii laban laabay si dheeraadana uga soo baxay. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleeman Aramaax iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhana oo iyaguna hadalka qaatay waxay sheegeen in qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Awdal ay ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah. Waa kuwan iyagu arrinkaasi faahfaahinaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Komishanka Qaranka oo culayska ugu badan iyo hawsha wadideedu uu dhaqada dusha u saarnaa iyo qaabkii ay u agaasimeen. Muran bayna galay markii hore 7 halkan la geynayay 6 baa la geynayay, laakiin waan la qabsamay. Gobolada kalena waxaan leeyahay ka faa'iideysta sida aanu ula qabsanay. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, si fiican ayuu gobolku uga faa'iideystay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ummadda ku dhaqan gobolkan Awdal oo si mug leh uga qayb qaadatay, inkastoo ay weli jiraan dad aan isdiiwaangelinay. Maanta gobolku gobolada ugu horreeya ayaanu ka filaynaa in tiradiisa ay tahay runtii. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in gobolada kalena ay sidoo kale ugu soo dhammaato oo culayskaa badan ee Komishanka Qaranka saaran loo fududeeyo. Waxaa farxad noo ah inay hawshaasi sidii loogu talagalay ay noogu soo dhammaato. Hawl qaran oo kaa fushaa wax ka muhiimsani ma jirto. Hawl qaran bay ahayd ilaah nabadgelyo taama inoogu soo dhammaystiray ayaa mahadle. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Master Cumar Yare, wuxuuna sheegay: waxaan saaka farxad noo ah in iyadoo aan dhibaato dhicin, aan rabshado dhicin, si nabadgelyo ay ku dhammaatay. Waxaana la kusoo xidhanaa waan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa gobolka Awdal iyo inta xukuumadda gobolka joogtay, jaamacadda Camuud iyo Komishanka Qarankaba, in si farxad leh oo maamuus leh oo qadarin leh ay doorashada u qabteen. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Boorama.